diploma isdaba jooga iyo wada tashiyo sal ballaaran oo ay yeesheen duubabka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaadiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ah naduqa magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeedkan soo socda. Kow, beesha hawiya waxay si buuxda u garab taagan tahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Laba, beesha hawiya waxay ka xun tahay raalligelinna ka bixinaysa erayada xanafta, colaadda, magacdilka iyo gafka wata ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay shakhsiyaad ama koox ku abtirsata beesha hawiya balse aan haysanin wakaalad ama sharciyad ay ku matalaan. Saddex, beesha hawiya waxay garab taagan tahay madaxda ku matasha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana si gaar ah ugu hambalyeynaynaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka banaadir oo garab istaagay una hiiliyay qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana kuwa kale ugu baaqaynaa inay uhilinta qarannimada Soomaaliyeed ku soo biiraan. Afar, beesha hawiya waxay cod dheer ku caddaynaysaa inaysan cidna ka ogolaanayn in la barakiciyo maatideeda lana burburiyo deegaanada ay beesha ku badan tahay oo ay ugu horreyso caasimadda Muqdisho. Waxayna uga digaysaa kuwa colaadda u soo raraya deegaanada beeshaan ee doonaya inay ka macaashaan dhiigga dhallinyaradeena iyadoo u baaqaysa waxgaradkooda inay gacanta ka qabtaan kuwaas. Shan, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada dalka iyo ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si lamid ah, waxaan qadarin iyo hambalyo u diraynaa Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo si sakooyanimo ah ugu dadaalaya xal u raadinta dhibaatooyinka Soomaaliya. Lix, beesha hawiya waxay xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in beeshu ay leedahay hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo huwan xaqa matalaadeeda keligoodna ku hadli kara magaceeda. Toddoba, beesha hawiya waxay dhiirigelinaysaa hoggaanka qaranka inuu labanlaabo dadaalkiisa ku aadan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii tabashooyin ah oo la qabana lagu xalliyo dariiq nabadeed, lagana dhowrsado wax kasta oo keeni kara colaad iyo kala fogaasho. Sideed, waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo guulaha ay ka soo gooyeen goobaha dagaalka iyo sugidda amniga dalka, annagoo ku bogaadinayna inaysan dheg jalab u siin hadallada guracan ee xambaarsan nacaybka, dibindaabyada, agardaamada ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta qaarkood. Sagaal, beesha hawiya waxay ku baaqaysaa nabad iyo xasilooni guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ku waarto, isla markaana waxay ka digaysaa erayada colaad abuurka ah ama xanafta leh dhammaad. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.